munaasabadan oo lagu wareejinayay lacagta dhismaha wadada Jaalasiyaad ee dhaxmarta degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley ayaa lagu qabtay xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Lacagta oo ay soo ururiyeen bulshada ku dhaqan degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley ayaa cadad ahaan waxa ay gaaraysay $410,000 oo dollarka Mareykanka ah oo lagu talagalay in wadadaasi lagu dhiso. Madasha lacagta lagu wareejinayay ayaa waxa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish oo ay weelinayaan ku xigeenadiisa howlaha guud ee arrimaha bulshada. Ugu horeyntii hadalka daahfurka kulanka waxaa qaatay gudoomiyaha degmada Dharkiinley Guhaad Sheekh Xasan. Runtii dadaal dheer oo ka soo bilaawday sanadka cusub bishii 2aad oo aan bilaawnay inaan lacag aruurino, waxaan soo gaarnay labada degmo heer fiican oo runtii wax badan ka taraayo horumarka iyo dib u dhiska wadada laamiga ah. Waxaan caawin wareejin doonaa hadduu la yiraahdo lacag gaarayso $410,000 oo dollar, taasoo laga soo kala aruuriyey degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley. Dharkiinley waxaa laga soo aruuriyey $250,000 oo dollar, halka degmada Wadajir laga soo aruuriyey $460,000 oo dollar, taasoo wadarteed tahay $410,000. Runtii shaqadaas kuma imaan ciyaar, waxay ku imaaday iyadoo maamulada labada degmo iyo shacabkaba ay aada u wada shaqeeyeen si loo gaaro hadafkan caawa aan taagannahay, iyadoo inta dhimana aan rajaynayno in uu insha allahu tacaala noo dhammaystirmo. Dhinaca kale, mid ka mid ah bulshada degmooyinka lacagta laga soo ururiyey oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in shacabka labada degmo ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka. Maamulka labada degmo ee Wadajir iyo Dharkiinley oo dadaal badanna soo galay, ayaguna wax badan ka mahad celinayo oo wixii la soo qabtay uga mahad celinayo maamulka gobolka Banaadir iyo intii kala shaqaysaba u mahad celinayo, iyo waxaan intii aan dadka shacabka labadan degmo maamuladoora aada ula soo shaqeeyey oo uun soo dadaalay aacwada xafladdan, waxaa maa ku qoran xafladda lacag wareejinta laamiga Jaalasiyaada ku qoran. Haddii Ilaahay idmo, wixii la soo qabtay iyo wixii dadaalahay oon maamuladaanya la soo qabannay oon la soo dadaalnay in maamulka gobolka iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee kulli dadka la socdo hawshan wax ka qabtay, aan wixii aan caawahayna ku wareejino saasaa warku ahaay. Maxamuud Cabdikariin Gabayre, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo madasha goobjoog ka ahaa, ayaa isna waxa uu dhankiisa sheegay in dadaal badan ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabkaba ay ku bixinayaan sidii dalka bilicdiisa iyo dhismihiisa ay u soo hagaagi lahayd. Waxa uuna sheegay in laga qayb qaato dhismaha wadooyinka in ay tahay arrin xilligan aada muhiim u ah. Runtii waxaan leeyahay diilo cusub waaye, annagana waxayna gelinaysaa kalsoonina gelinaysaa awal wax badanaan annagii gobolka Banaadir iyo dowladda dhexaba iska kaashanaynay inaan wadooyinka qaar wax ka qabanno, laakiin dadweyne nakaashada ma arki jirin. Alxamdulillah, caawa waxaan haynaa dadweyne nakaashanaya oo labadan degmo si gaar ah isugu xilqaamay. Aana aragnay hadda culayska ay ku haysay iyo faa'iidada ay u keeni karto wadada. Marka waxaan leenahay labada gudoomiye degme iyo guddigii la shaqeynayay oo kala shaqeynayay maxamkaraa ururinta dhaqaalahanba iyo intii bixisayba aada u mahadsantihiin. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed u soo jeediyey in ay si weyn uga qayb qaataan dhismaha wadooyinka iyo bilic soo celinta caasimadda, isagoo xusay in arrintaasi muhiimad gaar ah ay leedahay. Waxa uuna tilmaamay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin in bulshada ay ku garab istaagaan in la dhiso wadooyinka isla markaasina dib loo soo celiyo bilicda caasimadda. Wadadaas la idin dhisay ee qarashka faraha badan la uu ku baxay, qaarna adinkaba aa ku bixinaysaan inaysan maanta lacag lagu bixiyey beri inaysan burburinaar oo nadaafadeeda iyo bilicdeeda lagu dadaalo. Waxaa loo baahan yahay oo kale marka wada nadiifa la idin dhiso in mataqaanaa layr la suuro oo guri walbaba hortiisa uu nal yahay, magaalo ifaysa oo quruxsan iyo bulsho quruxsanaa la rabaa oo nadiif ah oo nabad ah ayaa la rabaa. Marka intaasaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, waa hubaa inaad garan kartiin dadaalkiina sii wada. Waxaan la idinkaga fadhiyaa tabakaaye madow ilaa isgoyska xoosh inaan laamiga ka dhistaan. Shirkadiina waatan waa idin joogtaa, lacagtii
هدا ديبتين او اديكو اد لهدين هورتينا انو اديكا وكيلا ان هورتينا اوغو وريجين شركدا ايي سي دقسيه شقاده اوغو بلاابي دونتا حسن كافي حاجي محمد شبيله تي في مقدشو بريمير وولت و ابلكيشن عصوب او كو كاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha wax barashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo mastercard kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet